buuggii iyo dhigaalkiio adoon baran jacayl baan ku bilaabay aniguye ma markaad da'diisiyo shaqalkiisii baratay ayaad laba boglays oo duul kale u baaqday markaan haatan kuu begay miyaad soo bari i leedahay babaahi ilaan dumar waa balaayo cudur aan bixi xarakaadka jacaylka xiisihii aanu lahayo xuji haddii ay timaado waa in xal buuxa loo helaa waayo xaawalayda dhammaan middii aan ka soo xushay oo xidhiirka weyn aan lahayn ayaa maanta i xortay xilo meeshii aan ka filayay intay xirigayga goysay ayay xornimo i siisay